marka ay aragtay in dacwadeedii daariga ah ee subaddiisu tahay ms ama maxa slash co slash 3/4/2016 kana dhexeeya dhinacyada kale ah rafcaanle faysal cali xuseen gudoomiyaha gobolkood qareennana ay u yihiin farka jaamaca iyo guulad axmed jaamac iyo saciid cabdilaahi xuseen iyo rafcaansanayaasha musharax jamaal cali xuseen iyo gudoomiyaha saddexaad cali maxamed yuusuf qareennana ay u yihiin maxamed saciid xisi iyo maxamuud cabdiraxmaan sarmaan iyo jaamac cali yuusuf markay aragtay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13/8/2016 markay aragtay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee ku taariikhaysan 16/8/2016 markay dhegaysatay dood afeedka qareennada rafcaanlaha oo la nuxur ah asbaabtooda sida garmaqalka ku qoran markay dhegaysatay doodafeedka qareennada rafcaanlayaasha oo la nuxur ah jawaab celintooda sida garmaqalka sare ku qoran markay daristay heshiiska ku taariikhaysan 12/7/2017 ee ay wadagaleen labada dhinac ee kale ah xisbiga uxud oo dhinac ah iyo dhinac kale oo ah garabka udub uu hogaaminayay jamaal cali xuseen markay daristay go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo axsaabta qaranka sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo axsaabta /3/2016 ee ku taariikhaysnaa 12/7/2016 markay aragtay qodobka 25aad faqradiisa labaad iyo qodobka 19aad ee xeer number 14 xeerka ururada iyo axsaabta maamula iyo qodobka 12aad faqradiisa saddexaad iyo qodobka 26aad faqradiisa koowaad ee xeerka xisbiga uxud markay tixgelisay dhammaan asbaabta kor ku xusan waxay soo saartay xukunkan soo socda jamhuuriyadda somalilan magaca ummadda somalilan maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilan xukunka maxkamadda maxkamadda sare ee jamhuuriyadda somalilan waxay qayb ahaan aqbashay asbaabta rafcaanka ee rafcaanlaha iyo qareennadiisa ee ku taariikhaysan 13/8/2016 iyo doodafeedkoodaba waxay sidoo kale qayb ahaan aqbashay jawaab celinta asbaabta rafcaanka ee rafcaansanayaasha iyo qareennadooda ee ku taariikhaysan 13/8/2016 iyo doodafeedkoodaba waxay burisay qodobka saddexaad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta xisaabta qaranka sumadiisuna tahay guddiga diiwaangelinta ururada iyo xisaabta 3/2016/2016 kuna taariikhaysan 12/7/2016 waxay wax ka bedeshay qodobka 1-2 ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasada iyo xisaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisu kor ku xusan tahay waxay xukuntay in xisbiga uxud qabsado shubayne aan caadi ahayn muddo 6 maalmood gudahooda oo ka bilaabata maanta oo ay taariikhdu tahay 25/9/2016 sida uu dhigayo qodobka 25aad faqradda 2aad ee xeer number 14/2011 si loo hergeeyo heshiiska labada dhinac ay wada galeen waxay xukuntay in ergada shirweynaha aan caadi ahayn loo raaco xeerka xisbiga uxud sida uu dhigayo qodobka 20aad faqradda 3aad ee xeerka xisbiga in labada garab ay hawlgeliyaan guddi qabanqaabo sida uu dhigayo heshiiskoodu oo ku cad qodobka 4aad guddiga qabanqaabada shirweynaha qodobka 6aad guddiga qabanqaabada shirweynaha aan caadiga ahayn tiradoodu waxay noqonaysaa 10 xubnood oo ay si isleeg u soo magacaabayaan labada dhinac waxaana marjac u noqonaya hogaanka sare ee xisbiga uxud wuxuuna yeelanayaa hogaanka sare ee xisbiga uxud awoodda go-aanada kama dambaystaa qodobka 7aad waxay ayiday qodobada 4aad, 5aad, 6aad, 7aad ee go-aanka guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee sumadiisa iyo taariikhdiisuba kor ku xusan tahay xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka 25aad faqradda 2aad iyo qodobka 29aad xeer number 14/2011
يقضب كل بيتمنات فقرده صدحات يقضب بالحلاتنات فقرده كواد حيل حسب الروح يهشيس كود دين عنا وحخر إن شاء الله ومسوا قادم حكم كان يقول بصواب حيمان تو أي تاريخ دوت هاي إن شاء الله عطيك فيش السجالات الله بدك كل يد حيرته منك جودك كرسورك كجرنا قي كو آدم حاج علي أحمد قدومية محمد عمر جيل حبين يحيى علي دريس حبين عبد الله عبد آدم حبين عبد الرحمن حسن نور حبين عبد الرحمن حسين عينان حبين عبد الرحمن جامع حيان حبين علي شعيب شيخ إبراهيم نور حبين أحمد إيريه غالب حبين محمد فارح سعيد حبين عبد القادر أحمد محمد حبين كالي فيساء أحمد محمد كالي وبالله التوفيق.